sharafta leh ee maanta martida noogu ah baarlamaanka mudane guddoomiyaha waxaan u soo kacay in yar oo roobis in wax laga saxo aan kuna booriyo xildhibaanada inay arrinta iyada gacan ku siiyaan guddiga si wax haddii hadhowta isbeddel la samaynayo si ofishala oo sharci ah oo nidaam ah wax loogu bedelo markii schedul bay soo sameeyeen schedulkooda lacag badan baa ku baxday kharaj badan bay geleen buuggan marka si technica ah anoo u mahadcelinayo runtii anoo u mahadcelinayo guddiga shaqada ay soo qabteen ee juhdiga geliyeen iyo ka dhabeyntay ka dhabeeyeen ama xaqiijinta ay xaqiijiyeen arrimaha farsamayeen horkeenan maanta nimaa taqaardiyaal laastaha lama dhaho inta badan aniga guddiga xubnaha waa qaaran macalin isu ahaa iyo qaaran isla ahayn arday iyo dad madax iyaa sida xaliim oo kaleet xaliim ismaaciil hayaraytalinaya waxaan iskula jirna guddigii qabanqaabada ah golaha dhexe ururka dhalinyarada kacaanka soo lahayd 1970 kuma daraayo waa qarina marka khadiijo cusub laa ku jirto phd grolera waxaa ku jiro dad badan oo runtii mudan in la magacaabo waxaan usoo jeediyey keliya guddoomiyahan aan weydiistay kheyr allah siiyo waa uga mahadcelinaa jadwalka meesha ku ekeyseen in doorashada ay dhacdo bisha agoost waxaad ogtihiin dadka soomaalida rabadaanka iyo waqtiga xajka waa waqtiga ugu mashquulsan yihiin ay ka shaqeeyaan rabadaanka iyo xajka dad baa ka yimaada dibadda meel kasta gobollada dhan baa lagawada yimaadaa xamar baana marti loo soo noqdaa wuxuuna ku aadayaa bisha julaay iyo agoost waqtiga xajka saas darteed cabdirasaaq iyo xaliimo idinka idinla hadlaya waxaan rabaa in jadwalkaas laga bedelo oo laba bil dib loo dhigo sababtana loogu dhigaayana ay tahay waqtiga xajka ayuu ku aadayaa dadka kulli xajkay jiraan saas darteed marka in waqtigaas aan durkino oon xagga ugu darnaa hadii la rabo maasantii.